saxaafadeed kormeerka goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashadii dalka ka qabsoontay 13-kii bishii 12-aad 2017. Those who are not speaking in Somali, they can follow in English version. Doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Jamhuuriyadda Soomaaliland 13-kii Noofembar 2017 dalladda Sansaf waxay hawlgelisay 620 goob jooge oo maxalli ah, kuwaas oo loo kala diray 20 degmo doorasho iyadoo la gaadhay ama qiyaastii 40% tiradii guud ee goobaha codbixinta. Shaqooyinka ay Sansaf u xilsaaran tahay ayaa waxaa ka mid ah dhiirigelinta nabadda, xasiloonida, isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga oo doorashooyinkuna ku jira. Shaqadii goobjoogayaasha maxalliga ah ayaa guud ahaan ku soo dhammaatay si guul ah kadib markii ay gaareen goobihii loo asteeyey ee ay ka howlgelayeen, waxayna soo wariyeen in doorashadu ku bilaabantay si nabadgelyo ah, iyadoo ku socotay jawi xasiloon, goobuhuna ay furmeen 90% waqtigii loo asteeyey. Goobjoogayaasha Sansaf ee maxalliga ahi waxa kaloo ay qireen in goobuhu dhammaan si nabadgelyo ah ku soo xidhmeen, isla markaana tirintu ka bilaabantay. In qalabkii loo adeegsanayay doorashada si habsami ah u gaaray goobaha codbixinta, in goobaha ay kormeerayeen ku sugnaayeen wakiillo ka socda xisbiyada, howlwadeennada komishanka, ciidamada iyo booqashooyin goobaha qaarkood ay ku marayeen goobjoogayaasha caalamiga ah. Dadka nugul, kuwa da'da ah iyo naafada waxay ahaayeen kuwa laga caawinayo habraaca doorashada. Xarumaha codaynta iyo goobaha kale ee codbixinta waxay ahaayeen kuwa u diyaarsan si habboon. Bilaabistii tirinta codadka ma jirin wax shil ah ama caqabad ah oo ku yimid. Ka qaybgal xooggan oo haweenku ugu soo baxeen codaynta ayaa isaguna ahaa waxyaabaha ay qabteen indhaha kormeerayaasha maxalliga ah. Waxaa xusid mudan ka qaybgalka dhallinyarada ee geeddi-socodka doorashada, kuwaasoo qaatay kaalmo kala duwan sida saraakiisha goobaha codaynta, kormeerayaal maxalli ah iyo codbixiyayaalba. Waxaa dhacday in goobaha qaar loo diiday inay galaan goobjoogayaasha maxalliga ah ama laga saaray, sidoo kalena loo diiday inay goobjoog ka ahaadaan tirinta codadka. Goobjoogayaasha Sansaf waxay soo sheegeen in goobta sumadeedu tahay #346GT2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, mas-uul xisbiga waddan ka tirsan goobta laga saaray. Waxa kale ay goobjoogayaashu sheegeen in mas-uuliyiinta sare ee guddida doorashadu ka saareen wakiilkii xisbiga waddani goobta sumadeedu tahay 356GT2 ee dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Diiwaangelinta codbixiyaha ayaa iyaduna noqotay waxtar muuqda oo geeddi-socodkii doorashada iyo nidaamka codbixintaba wax weyn ku soo kordhiyay doorkan. Waxaa jiri doonta warbixin intan ka faahfaahsan oo ka warramaysa howlihii kormeerka iyo wixii talabixin ah loona gudbin doono dhinacyada ay khusayso si mustaqbalka kor u qaadis iyo horumarin loogu sameeyo meelaha ay taabanayso. Gebagebo, warbixinta hordhaca ah oo ku salaysan howlgalkii goobjoogayaasha maxalliga ah ee Sansaf waxay sheegaysaa in doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13-kii bisha 12-aad 2017 ay u dhacday si nabadgelyo ah, nidaamsan, isla markaana xor ah marka loo eego xeerarka iyo habraacyada doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sansaf waxay ugu baaqaysaa xisbiyada siyaasadda
iyo murashaxiintaba inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ka dheeraadaan wax kasta oo dhaawici kara sumcaddii wanaagsanayd ee dalka iyo dadkaba uga soo hoyatay doorashadan iyo kuwii hore uga qabsoonay Soomaaliland. Dalladda Sansaaf waxay u mahadnaqay isla markaana hambalyeynay shacabweynaha Soomaaliland guusha ay ka gaadheen inay u dhacdo doorasho nabdoon. Waxaa kale oo Sansaaf u mahadnaqaysaa guddiga doorashooyinka, hay-adaha amniga, xisbiyada, beesha caalamka, warbaahinta, daneeyayaasha doorashooyinka iyo cid kasta oo gacan ku lahayd habsami u qabsoonida howlaha doorashada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wa mahadsantiin.